أمنية مانا أنا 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 waxay ilaa hadda u sii tahay boog aanan ka hari doorin quluubtooda dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan aad iyo aad uga xunnahay falka argagaxa leh ee qawaarishtu ku kaceen isla markaana ay ugu geysteen wax badan waxay ku gamaan jireen ay dhigi jireen waxaan wax yeelnay madax Soomaaliyeed madaxda dawladda iyo ajaanib bay ku faani jireen laakiin waxay dareenkeena iyo qalbiga iyo dad badan oo hadalkaasi aan mar walba dhigi jiray ama meeshaas dawlad joogta ama askari jooga ama siyaasi jooga waxay cadaatay xeebta liido intii ku dhimatay baa inoo cadeysay markii aan ku weynay halkan haldoorkii Soomaaliyeed ee PhD holderka ahaa markii aan ku weynay dhalinyarada Soomaaliyeed fadhi inoo ma yaalo qosolna inoo ma yaalo qiira jabaanna inoo ma taalo waxaan looga baahan yahay waxay tahay inaan minnimadeena aqoonteena xoogeena iyo cududeena muujinaa isla markaana aan garab istaagnaa hay'adaha amniga oo ugu horeeyo madaxweynaha qaranka oo hoggaaminaya howlgallada qawaarishta looga sifeynayo dalkeena sidaa wada ogtihiin dhammaantiin halkan wada joogtaahay qof walba ay wuxuu u baahan yahay amni iyo ammaan ayuu u baahan yahay amniga iyo ammaanada aan u baahannahay waa inaan annaga ka shaqeynaa dhalinyaro haddaan nahay ma ahan inaan madaxweynaheena oo 27 jir ah aan ku fiirsanno ma ahan dhalinyarada Soomaaliyeed ee doonaya nabadda waa inaan hormuud u noqonnaa inay nabadi dhacdo ma ahan inaan annaga xeebtan inta imaano kaligeen aan ku raaxaysano ma ahan waa nabadgelyada aan u baahannahay inaan ka shaqeyno si aan u badbaadino jiilkeena quruxda badan dhalinyaradeena qiimaha badan hooyooyinkeena la gablamiyey gabdhaheena curdunka ahaa iyo agoontiisa qiirada yaryar ahaa ee laga tagay dhammaanteen waxaana looga baahan yahay inaan waqtigeena xooggeena iyo maskaxdeenaba gelinno inaan maxaa la yiraahdaa garab istaagno ayadeena amniga madaxdeena qaranka nabad aan annaga u baahannahay cid kale inaan ka sugno ma ahan waa inaan dhammaanteen furimaha wada tagno xamarna dhammaanteen ayay ina wada sugaysaa gudoomiye madaale iyo inta la shaqaysaahe amniga xamar keliya ma lahan dhammaanteen ayay ina wada sugaysaa waa inaan iskaashannaa xaafadaha nagala shaqaysaan guryaha waxa ku dhuumanaya soo saartaan qofka maanta baadiye salkeeda ka imaada ee aan weligii diin arag ee dowladnimo arag ee qof kasta ka soo warbax gaalka u maleeya markuu xamar soo galo waa inaan soo saarnaa balanteena sidaa ma tahay qawaarista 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 dhalinyarada Soomaaliyeedna ha guuleystaan dareenna tan ha inoogu filnaato asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu shirkadda beeko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya beeko waxay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed beeko waxay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airport-ka Aden Cadde dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah